Well, bismillah, and today we are going to study the third section of Unit 7, and it will be English grammar lesson. Today's lesson will be information research questions. Maanta arday waxaan dhiganaynaa section-ka saddexaad ee cutubkeena toddobaad ee grammar-ka. Marka waxaan ku dhiganaynaa 5WH questions. 5WH questions. Su'aalaha shanta ah shanta erey ee ka bilaabma W da iyo xarafka H oo loo isticmaalo as a research question words. Okay, calaamadan isla naqaana, this is called question mark. Waxaan la dhigaa the end of the sentence. Haddaba waxaan tirinaynaa shanta W. Shanta W waxaa ka mid ah erayga what. Sidoo kale waxaa ka mid ah erayga when. Sidoo kale waxaa ka mid ah erayga where. Waxaa ka mid ah erayga why. Intaa waxaa la isku dhaadaa 5WH. Sidoo kale ka ugu dambeeyan ku daraynaana waa erayga H oo u taagan how. Qof kasta oo doonaya inuu cid warbixin ama xog ka helo wuxuu isticmaalaa shanta W iyo xarafka H si uu macluumaad iyo xog uga helo qofka uu doonayo inuu wareysto. What is used for an action. Iyada waxaa loo isticmaalaa erayga what action or effect. Erigaasi wuxuu tilmaamaa ama loo isticmaalaa oo uu sheegaa xarakaa loo isticmaalaa ama waa feeb waa ficil. Waxyaabuu tilmaamo waxaa ka mid ah cook, like eat, anytc iyo wixii la mid a waxaas isagu sheegaayo tilmaama. When erayga when is used for a time, isagana waxaa loo isticmaalaa time or a caution, waqti ama munaasibad xus ayaa loo isticmaalaa. Tusaalahan oo kale waxaan odhanayaa yesterday waa time. Markaad leedahay yesterday, Monday, isniinta, like this, sidaas oo kale markaad leedahay waxaad tilmaamaysaa time ama caution. Where is used for a place, iyadana erayga where waxaa loo isticmaalaa place ama waxaa loo isticmaalaa location. Tusaalahan waxaan soo qaadanaynaa Hargeysa ayaa inagaga filan. Waxa weeyaan erayga Hargeysa ayaa inagaga filan. What erayga why is used for reason, isaga waxaa loo isticmaalaa sabab. Inta ugu badan normal qofka jawaabta uu bixinaya wuxuu isticmaalaa erayga because. Okay, W-da shanaad waa erayga who, waxaana loo isticmaalaa isaga person subject, qof ficil sameeyaa baa loo isticmaalaa. Erayga how isagana waxaa loo isticmaalaa manner xaalad. I'm going to give you an easy example aad ku fahantaan. Tusaalahan imika kala soo qaad dagaal baa halkaa ka dhacay, deetana anaa meesha dagaalka joogay waan ka yimiday. Su'aasha ugu horeysa weydiinaysa maxay noqonaysaa maxaa dhacay, what baad ku bilaabaysaa? Markaad ku dhaawdo dagaal baa dhacayna waxaad iga odhanaysaa yaa isleeyay, erayga who baad weydiinaysaa. Deetana marka hore laba nin baa isleeyay, haddana waxaad iga odhanaysaa maxay isku leeyeen, erayga why baad haddana weydiinaysaa. Waxaa laga yaabaa haddana inaad tiraahdo xaggeebay isku leeyeen oo aad where weydiiso. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo goormay isleeyeen ood when weydiiso. Waxaa laga yaabaa inaad weydiiso adigu tiraahdo sidee bay isku leeyeen. You students, I hope you have just understood today's lesson. See you with the next lesson. All of you, I am greeting you. Bye-bye for now.